shirgudoonkii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay kulan qada sharaf u sameeyeen xildhibaanada waqtigoodu dhamaaday, waxaana kulankaasi oo isku sii macaalameynayeen isla markaana kaga hadlayeen qodobo kala duwan iyo waxyaabahi u hirgalay, halkaas ay ka sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee hore. Xildhibaanada halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa kuwa dambe iyo golaha dambe yimaaday arki doona inaynu dalka wax u qabanay inaynaan qaban ummadu taas amar khaati ka noqon doonta. waxaan ku soo gabagabeynayaa anigu shakhsiyan waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland oo dhanna waxaan leenahay cafis baan ka codsanaynaa wixii qadaafeena dhaafay ee aanu sida badan ama haddii aragti la'aan ama aanu si kaleba u galay dhammaanteenna waynu isla cafinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. inaynu magaranaysa inagoo isii macsalaamaynaayno halkan maanta ku kala ma baxnaa waa runtii sharaf weeye. marka waa uga mahadnaqaynaa shirgudoonka qadada uu isugu keenkeenay. midda labaad waxa weeyaan dee muddo runtii haba la soo kaba horeeye golahani muddo dheer buu soo shaqaynayay welina raggu waa xoogo. waxaan isleeyahay dee kamay dhammaan hawshii qaranka halkii laga galaaba waa halkii kale weli hawl baa noo dambaysa. haddaynu maanta halkan ka wareegno howlaha qaranka meelo kale baynu kaga jiraa. dhanka kale xubnaha shirgudoonka oo kala ahaa axmed yaasiin sheekh cali ayaan la guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha golaha wakiilada baashe maxamed faarax ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ka sheegeen qadadan waxa weeye wax siyaasadii kuma jiraan, waa qado sagootisa maadaama golihii cusbaa imanayo inaynu isisii sagootino oo aynan sidaa ku kala tegin ayaanu qadada u samaynay. marka ugu horeeya aniga khaasatan 15-kii sano shirgudoonkan ku jiray marba meel baan marba dhinaca fadhiiste 15-kaa sano xildhibaanada waxaan weydiisanayaa rag badan baa xoogaadan dhex mareen waxaan ugu yeedheen cafi horta isweydiisano aynu isi saamaxno anigana isaamaxdaan idinkuna dhexdiinna aad isi saamaxdaan. qadada inta ugu weyna waxay waxa weeye inayna sidaa ku kala tegin. waxaan kaloo doonayaa maadaama aynu intaasoo sano wada joognay inaanu guddi magacowno caqaata iyo hebel baa la iibsaday ha isku bilaabmina. waxaad noqonaysaan baarlamaan isku mid aad noqonaysaan oo meel ka soo wada jeeda sida aad maanta u wada jirtaan u wada jiri maysaane raayada waad ku kala leexleexanaysaan. marka waxaan u soo jeedin lahaa xildhibaanada cusub inayan magaca iska sii dilin ninkii hamadi hayso oo dee meel kala gala inaan kuwa kale iyagu ku ceebsan waxa weeye waxaad noqonaysaan kolo wada shaqeeya. waxaa loo shaqaynayana waa Soomaaliland dadkana loo shaqaynayaa siday ictiraaf u heli lahaayeen sidaa ay shaqo u heli lahaayeen waxa inaad ka shaqaysaan annaguna waydiin ducaynanaa muhiimsan. maanta rajada isha ugu weyn ee Soomaaliland dhan qabtaa waxa weeye sanadkan laga bilaabo iyo coming 2 years waxaa la rajaynayaa inay Ethiopia dekedda barbara kala degto in ku dhow 2.5 million tonnes 2 milyan iyo badhtan oo badeecad kala duwan. waxaad xusuusan tihiin maanta mashruuca ugu weyn ee dalkeenu ka faa'iidaya waxa ku suntan oo meel mariyay golahan hadda waqtigiisu garmaaray. dhismihii dekedda berberiya maalgashkii la geliyey wuxuu soo jilaabay in waddanka ugu dadka badan bariga afrika maanta dekeddeena isticmaalo golahana ku suntanaan doona oo xusuusta ku jiri doonta. xeerarkii dhaqaalaha ee dekedaha maaliyadda kastamiska maxaan ku idhaahdaaye wad uundee 22 xeer gaadhaya nabadgelyadii oo ah dee bayska dowladnimadeenna xeerkii boliiska kii nabadgelyada wadooyinka kii xabsiyada kii taraafika kii maxaabiista yacnii waxaa laga yaabaa qof markuu gudaha ugu jiro shayga inaanu sidaa u dhaamayn laakiin markuu banaanka ka joogo dib u qiimaa ilaah waxaad soranaysaa qarankii waxbaad tartay kuma calaacalsanin. waxaan rajaynayaa inaynu magaca aynu ka tegnayna inoo dhali doono oo dee taariikh baa dunidu waxa loo nool yahay adduunyadu dadku waxay kaalin taniba bulshada kaga jira u qabtaa waani may sida waa rag. maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada hargeysa.